xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana looga talagalay in lagu sagootiyo gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahana ku simaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa waxa habeenkii xalay ka dhacday magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ee baydhabo munaasabada ayaa anta badan waxa ay ahayd mid looga mahadcelinayay gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahana ku simaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan waxaana goobta hadalka ka jeediyay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed mudane abdulqadir shariif sheekhuna may madaxweynaha maamulka koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan iyo ku simaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahana gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan waa markii ugu horeysay tan iyo intii loo doortay gudoonka baarlamaanka Soomaaliya uu soo gaaro magaalada baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku waa koonfur galbeed xasan ali daawud xasan sheelare tv ga caalamiga star tv baydhabo janaay